saraakiil sarsaro ka mid ah ciidanka dowladda ayaa ku biiray howlgallada ka socda galbeedka magaalada Beledweyne. Taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, Colonel Isaaq Cali Cabdulle, Kabtan Carab Nuur Shabeel iyo saraakiil kale oo ka mid ah ciidanka dowladda ayaa saacadii ugu dambeeyay ku biiray howlgallada ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay ka wadaan deegaano ka tirsan galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo xarakada Al-Shabaab ay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka maalmihii aan soo dhaafnay kula dagaalamayeen deegaano qiyaastii 90 kilomitir u jira magaalada Beledweyne. Taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, Colonel Isaaq Cali Cabdulle, ayaa la hadlay boqolaal ciidan oo ka mid ah kuwa dowladda iyo dadka deegaanka, kuwaasoo u diyaarsan la dagaalanka xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Waa kara taliyaha oo ciidamadaas la hadlay isla markaana u jeedinaya dardaaran. Waa sharafka dadkiin ilaaliya. Marka gurigaaga aad xorayso oo gurigaaga aad nadiifiso ayaad guri kale u gudbi kartaa. Ragga ciidamada qalabkiisa ee guutada sanad ka tirsan ee saraakiisha ciidan kale ee ciidanka la jooga ee dhiirigelinaya ee garabka siina aadan ugu mahadcelinaynaa iyaga saraakiishooda ugu sarreeya jeneraal 11 aadan ugu mahadcelinaynaa. Aadan ugu mahadcelinaynaa taliyaha qaybta waxaan leenahay 7-laad. Tali aad u baahsan tahay waxaan jeclaan lahayn in urur ama labo urur dadka dhiirigeliya halkanka ay ku jiraan ku dhiirigeliya deegaanada maqasid dib u xoran loogu sameeyo in ayagana dhanka loo soo diro hadda ciidana jooga saraakiil joogta laakiin waxaan leeyahay gaadiidna ma haystaan ciidankana waa yaryahay in la soo kordhiyo taliyaha qaybta iyo taliyaha guutada inta ma kaga codsanaya si deegaanka loo xoreeyo oo deegaanada ka dhiman cadowga dib loogu xiro loogu riixo aniga iyo guddoomiyaha gobolka 4 bilood ka hor Beledweyne ka baxnay waxaan marnay Itoobiya laba baar aan marnay feerfeer aan marnay laba baar baar ma halkaas meesha la yiraahdo Matabaana waxaan ka soo galnay dush ka soo galnay cadowga maanta meesha la geeyay ogtiin Beledweyne iyo Matabaana meesha waxaan soo furan iyo Beledweyne waxaan soo maran Gurcel waxaan soo furan Buulabarte Buulabarte iyo waxaan soo furan Beledweyne oo laamiga aan laga degayno nabadgelyo ah cadowga intaas ku jiray waa laga saaray dadka shacabka oo u istaagay oo deegaanadaas u istaagay cadawga inay burburiyaan ayagana oo mahadcelinayna waana ku dhiirigelinayna waana kasoo bilaabay meeshan kasoo bilaabay ahayd haddana waxaan joogaa Firibax Ilaahay idinkii cadan tagi doonaa meel kastaan tagi doonaa meel kasto cadawgu joogaan meeshii joogaan ugu dambeeyay doonaa waxaan rajaynaynaa sida bariga lagu xiriiray in dhulka galbeed kana cadawgu lagu xirin doono war diyaar mootiin sida aad diyaar ugu tihiin oon ogahay inaad diyaar u tihiin oo habeen iyo maalin ugu guntan tihiin inaadan guntiga dhisha siga dhigtaan dib u xoraynta deegaanada Hiiraan aad ka qayb qaataan dib u xoraynta Hirshabeel aad ka qayb qaataan dib u xoraynta Soomaaliya aad ka qayb qaataan war diyaar mootiin Ilaahay idinkii Soomaan ka qayb qaadan waxaan ku guuleysanaysan inta maqan ee difaacida ku jirtana waxaan leeyahay fariinta san gaarsiinaya fariinta san gaarsiinaya dhamaan goobaha iyo baraha ay ku sugan yihiin waa tagi doonaa xilbanaanada noo yimid aad u maasintiin oo maasiin dhiirigelinta iyo helbaha maanta geel u qalay ciidanka u qalay waxaan leenahay waxaa naga go'an oo naga go'an oo aan ka soo noqon doonin cadawga inaan meel kasta geed kasta iyo buur kasta iyo god kasta ay galaan ugu daba tagi doono idinkii Ilaahay waana ka guuleysanaynaa deegaanada horta aan xoray ku noolan doonaa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Iido iyo xildhibaan Cabdinuur Cismaan Muumin oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay inay si gaar ah ula socod doonaan ciidamadan ku biiraya saacadba saacadda ka dambeysa howlgallada ka soconaya galbeedka Beledweyne isla markaana ay horkici doonaan jidaha hore ee dagaalka waxaan u maleynayaa dhulkeena maanta dadkeena waxay ku nool yihiin cizzi iyo sharaf dhinac kastoo daris ma laha haddaysan ahaan lahayn adinkaasna maanta meeshay joogta ma joogeen intana waa lagaga dhufan lahaa intana waa lagu dhufan lahaa waxay ku nabad galeen oo maanta nabadaan la haysto lagu joogo madaxiina waa Ilaahay ka sokow kun iyo kow jeerna adinkaa ku mahadsan kuraasta maanta aan ku fadhino hadday heer gobol noqoto iyo hadday heer federaal noqotoba ciddaan ogeen iyo ciddii ogba kuraastaas maanta sharafta oo mukayfyada aan la jiifno madaxiina ku haynaa cid kale kuma hayn waa deegaan cadow ku soo duuliyay agoontiina iyo dhaawaciina iyo dhimashadeen aad ku soo rafaadeen 8 sano aad la soo joogteen annaga ka xildhibaana ahaan waxaan matalnaa Hirshabeel insha Allahu biin Ilaahay kariin waxaan idinkii raadin doonaa xuquuqda aad leedihiin madaxweyne ku xogankan wuxuu joogaa gobolka Hiiraan madaxweynahan hadda waxaan ku ogeyn xamar insha Allahu biinillaahi kariim haday darajo tahay haday saad tahay
هدي رصاص تهاي وحي كرام كاينة سيدان توتا وقصو قشان هو ماشاد أدين كل متينة من كل دي مدونا عبد الشكور محمد حسن وربين تشبه البلدوينة.